قدوميها هيئة مارينتا مسيبوين كقرن كالصوماليين مدرين محمود معلن عبد الله يا حرن تدحي هيئة الصوت موعة وكسودوي وفد كسعودي هيئة التركي أفد كزيلاي تيكا أيج هج يوليب الديانات أو هو قامين أيام مدرين كوبيلا يؤزيرت أو أحمد حا إزقارسين تي أفد قدوميها هيا وفد كان كوريجي حفيز كحرن تي يقار كمي ده وليب بقارة اللو كيدين يراشنكا كورينتان وفد كالو قد بين حرن تي هلقالة إلويا قانينيوك هالكاس أو كدعا يكولان ديرادة اللو سارية وربحين تقودي هيئة xoojinta ka jawaabida xaaladaha degdegga ah taageerida lamuuraanka iyo wariba sara u qaadida tanyada kraankii aqoonta holodeenada sudma gudoomiyaha hay'adda maxamuud macallin abdulle oo si weyn ugu mahadceliyay booqashada ayaa adkiyay muhiimadda ay leedahay taageerida dawladda iyo hay'adaha turkiga ku aadan gargaarka degdegga sida bixinta raashinka agabyada laga sameeyo guryaha taageerida caafimaadka tababarida lagu dhisay kartida shaqaalaha agabka kor loogu qaadaya awoodaha howlgelinta iyo guud ahaan ka dhameynta in diyaasha wada jirka ee lagu talagalay dadka nugul waxaan la jooga maanta wafdi culus oo runtii aan kariya supportigi iyo qalabkii iyo wixii aan lagu sinay laakiin maanta ugu soo booqday xarumeen marka aad iyo aad iyo aad u maasantiin aan loo sabiyaada u maasantiin waxaan kaga mahadcelinaynaa garab istaagina iyo dabcan intaad Soomaali guud ahaan garab istaagneedeen qaasatan haddana hay-adda maaraynta masiibooyinka oo runtii maanta nasiib aan u yeelanay inay hay-addii dhinigeyna ahayd ay nala joogto waxaad aragteen oo laydin tusay xaaladda iyo waxyaabaha na hortaagan oo caqabadaha ah ama ha dhaqdaano qalabka oo forlifyare oo qalabkii raashinka lagu qaadayo baabuurtale oo baldoosiradii iyo cafcafyadii aan webiyada uga shaqayn lahayn leh oo ambalaasyadii iyo dadka lagu qaadi lahayle oo debdemisyadiile waxaan rabnaa maadaama aan noo timaadeen in runtii aad qalabkaas iyo tababarka dhimanba aan noo dhammaystirtaan markii intaas laga tago dabcan waxaan aada iyo aada uga mahadcelinaynaa markabka raashinka wado oo dabcan aada ugu talagasheen in xaaladaha soomaaliya xaaladda hadda taagan aan noqoto ama xaaladda runtii ay ummadda soomaalida wajahayso ood maanta aad soo aragteen xaaladda food security-ga marka la idinkaga sheekaynayay aada iyo aadaan kaga mahadcelinaynaa waana idinka guddoonay aada iyo aad u mahadsantiin mudane kobilay azurto dhankiisa ka mahadceliyay soo dhaweynta ayaa xusay xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladeed ee turkiga iyo soomaaliya isagoo ballan qaaday in afad oo mas-uul ka ah arrimaha maaraynta masiibooyinka ee dalkaasi iyo hay-adaha kaleba ay sii xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay'adda SOTMA. İki kardeş ve dost ülke olarak her şekilde, her zaman yan yana olacağız. Laba dal oo walaala ah sidii la rabay inaa isgarab istaagno oo isgarab socono ayaa mar walba rajaynaynaa. Biraz uzun konuşmayı düşünüyordum ama biraz önce bir yarım saat kadar evvel Türkiye'de Malatya vilayetimizde 5.9 büyüklüğünde bir deprem oldu. Şimdi onunla alakalı biraz çalışıyoruz. Kusura bakmayın diyorum, kısa tutacağım. Tekrar memnuniyetimi ifade ediyorum. Sizlerle olmak çok çok güzel. Waxaad qorsheynaya inaa hadal dheera idin la hadlo a idinla sheekaysto laakiin nasiixuma inta hadda soo soconay wadada kusoo jirnay turkiya gaar ahaan magaalada malatiya waxaa ka dhacay dhulgariir ay awooddeedu dhan tahay 5.9 marka howlihii shaqadii aad ugu mashquulsanaa waxaa telefoonada ugu mashquulsanaa saas waaye sidaa darteed halkaan aan rabaa inaan kusoo koobo inaa idinla joogo oo idin soo booqna aad baa ugu faraxsanaa aad iyo aad aa umaadsantihiin Allah ülkemizi afetlerden muhafaza buyursun. Ana Somali Shabelle TV Muqdisho. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.